wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda bisha cas ee dalkani kenya ayaa waxa ay maanta ka bilaabeen xaafadda islii ee magaalada nairobi dhiig ururin oo ay u sameynayeen dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii dhowaan ka dhacay jaamacadda magaalada garissa halkaasoo ay dad badani ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah dadka degan xaafadda islii oo soomaali u badan ayaa waxaa lagu arkay goobaha ay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in dhiigga lagu bixiyo ee gudaha xaafadda ku yaallo axmed maxamed xasan oo ka socday xafiiska xildhibaanka degmada kamakunji iyo maxamed ismaaciil shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda ayaa dadweynaha ku booriyey in ay xanuunka la qaybsadaan ehelada dhibanayaashii wax ku noqday weerarkii ka dhacay jaamacadda garissa waad ogtihiin laba maalin lasoo dhaafay mudaaharaad aada u ballaaran oo aan ku cambaaraynayno arrimaha garissa ka dhacan ayaan qabannay tanna howlgalkii ayay ka mid tahay berito waxaa jirto in lacag la arurinayo meeshan boma red cross meel layidhaaho lacag lagu arurinayo oo xildhibaanada iyo madaxda soomaaliyeed ay isku imaanayaan shanta galabnimo waxaana jeclaan lahaa inaan halka kaga faa'iidaysto aan u sheego walaalahay soomaalida oo islii ku dhaqan inay beri si aad iyo aad usoo baxaan oo maaragtay lacagtaas la arurinayo ay ka qayb qaataan sidaad u jeedid maanta waxaan ku baaqnay bulshada soomaaliyeed inay si aad usoo baxaan ay ku tabarucaan dhiiggaasoo loogu baahday isbitaalka guud ee kenyatta ardaydii jaamacadda garissa ku soo dhaawacantay oo dhiig badan u baahan darteed waxay naga codsadeen inaan dhiig ku deeqno waan qaylo dhaan ayaan samaynay ummadda soomaaliyeed xaafaddana way naga aqbaleen saa u jeedid maanta aad ay u soo baxeen dhiig badan ayay shubeen welina way shubayaan waana ugu hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyeed siday u soo baxeen maalin walbana waxaan ka codsanaynaa mar alla markii loo baahdo dhinacooda inay soo baxaan qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda islii ee magaalada nairobi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan dhiigbixinta ay maanta halkan ka bixinayaan waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan waa kulan walaalaheen oo dhib ku dhacay oo bacdigooda kenyatta jiifaan oo dhiig u baahan aan isugu imaanay inaan dhiig u bixinno tusaalena aan tusayno dhibka ku dhacay inuu keligood ahayn oon annakoo idil dhibka uu nagu dhacay aan dareemayno aan aad iyo aadna uga qiiraanyoonayno dhiig u bixiyo dadka walaalahayga oo ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday garissa muslim ha ahaadaano kristiyan ha ahaadaano dhammaan waa kenyaan waa dad oo walaalo nahay marka dhibaatadaas dhacda darteeda iyo inaan dadkaas saacideeyo bismillahi raxmaan raxiim anigoo la yidhaho xamdi cabdi afdhuub waxaan ku sadaqaysanayaa dhiigeyga dadka garissa lagu laayay saas ayaan ugu sadaqaysanayaa dhiigeyga saaxiib waxaan la yidhahdaa abshir cali waxaan ahay dadka ku nool islii waxaan dhiig baan shubayaa waxaan u shubayaa dadkii ku waxyeeloobay garis haddaan ahay dadka ku nool kenya gaar ahaan nairobi ama islii ama garis waxaan aad oga xunnahay dhacdadii ka dhacday garis u geysteen shabaab dadka masaakiinta ardayda ah ee waxba galabsanin een dembi lahayn taas ayaan waxaan ku caawinaynaa aan inaan dhiigganaga ku caawino wax kaloo tabaro annagoo haddaan samayn karaynaa ma laha maxamed xuseen maxamed universal tv nairobi